Per chi la gonna ste, la gonna gade. Per chi la gonna ste, la gonna gade. Guarda il cirello, bazzala, guarda il cirello, bazzala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kulanti haboon daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waayaha qoyska oo runtii markii horeba aan ka cudur daaranayno saaxiibta barnaamijka oo arin gaar ah ku maqan isla markaana waqtiga gaaban aan jecelnahay si wacan hawada inaynu u gorfeyno haddu eebba idmo barnaamijka waayaha qoyska ayaa waxa uu yahay gudahaanba ku ka warama qoyska waxyaalada uu u baahan yahay oo runtii lama huraan ah sida awgeed mowduuca maanta aynu ku soo qaadanayno ayaa ah daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan xulashada gabadho ay xulanayso wiilka ay jeceshahay nolosha in wax badan uu la qaato haddaba daawadayaal waxaad nagala socotaan waa shaashada caalamiga ee labaad ee dalkeena jamhuuriyadda jabuuti barnaamijkana waxaa martay sharaf iigu ahaani doona insha allah sheekh mustafa maxamed ibraahim oo aan jecelahay qaybta diiniga inuu inaga haqabtiro haddu eebba idmo murtiduse waxay ee tahay daawadayaal xulashadu nasiib weeye guurkuna xurmeen weeye gabadhana xaq dhowr weeye ka xishoona gacalkaaga xilkasnimo dadnimo weeye garo xubinta noloshaada xiisaha kalgacalkaaga haddii aad xasilini weydo ama xoojin garani weydo xunbadaad qaada weeye inagoo ka shidaad qaadanayna daawadayaal murtida qiimaha badan oo runtii aan jecelnahay in aynu wax badan aynu kaga faa'iidaysano ayaa waxaan jecelahay marka hore sheekha sheekh mustafa maxamed ibraahim in aan soo dhaweeyo kuna soo dhaweeyo golaha faafinta iyo fogaal araga ee ertadeeda sheekh soo dhawow baan ku leenahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina wanabiyina muxamedin waaalihi waasxaabihi ajmaciin allahuma ina nasaluka alcafwa alcaafiya waalmucaafaata daa'ima fi diini wadduniya waalaakhira اللهم أجرنا من النار والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله رب العالمين وإن شاء الله تعالى خيرك ونسودوين jazaka allah khayr sheekh aad baad u mahadsan tahay mowduuca aan ka hadlayno ayaa waxa uu yahay xulashada gabadhu ay xulanayso wiilka ay jeceshahay nolosha in wax badan uu la qaato runtii waana arrin muhiima oo guurka ka hor u baahan in gabadhu si wacan diiradda ay u saarto si nolosha ay jeceshahay ay u abbaqaado maxaa yeelay haddii gabadhu ay garato wiilka ay dooranayso wiil fiican inuu yahay waxaa hergeli doona qoys wacan oo wanaagsan kaali weyn iyo door weyna ka qaata nolosha iyo mustaqbalka guud ahaanba dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenuba ay leedahay sida awgeed daawadayaal barnaamijka waxaa idin daadahaynaysa haddii aan iskiin baro oo anigoo ahayaan cabdi axmed oo runtii qaybta raadiyaha qur-aanka adiga barateen marka horeyso sheekh haddii su-aalahaan u gudbiyo un iyadoo oo lambarada naga soo wici doontaana ay ahaani doonaan insha allah marka laga imaado miftaaxa oo ah 12 ha ahaadaan 4 3 9 9 4 markale haddaan ku celiyo waa 4 3 9 9 4 sheekh madaama oo runtii aynu ka hadlayno mowduuca gabadhu ay dooranayso wiilka ay jeceshahay nolosha in wax badan uu la qaato amase uu la wadaago maxay tahay aragtida diinteenu ay u jidaysay amase ay ka qabto gabadhu in wiilka ay xulato الحمد لله رب العالمين وكفى بالله وكيلا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسؤال ونكسن وأن أبهن هاي إن المركة وحويا أن هرقل إنه وهبله إنه أي مركة وحويا أي كفى إذا استان قبر ير إيه قبر وين بقى بمعنى قبر خير سوى مرتي إيه قبر أنا ولي سوى مرين إنت بوين كفى إذا استان وكل يكل وحل غيا بعد إن مركة وحويا الدنيا أحوال بضم بيلا هايو meelo badan baa marka waxa weeye qofku ka qaldami karaa marka uu marka hawl qabanayaba waxba ka qaldami karaa ama ugu horeysaba hawsha ay ku tahay markii ugu horeysay marka uu qabanayay marka gabadhu waxay ku dooran karaysaa diintan islaamka waayo ilaahay inaga subxaanahu wa tacaala wuxuu na siiyey diin la yidhaahdo diinul xaniif diin marka waxa weeyaan toosan oo waxa weeyaan wasadiya weliba marka waxa weeyaan fudud oo dhexdhexaada ayuu ilaahay na siiyey marka gabadhu marka ay doonayso hadday tahay gabadh yar iyo hadday tahay gabadh reer soo martay bimacana carmal ay tahay waxa ay ka indilaaqaysaa ama marka ka dhaqaaqaysaa diintan islaamku bay ka dhaqaaqaysaa taasoo asaasku yahay inay doondoonoto ama ay raadiso nin marka waxa weeyaan diintu inoo tilmaantay oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam xadiiska marka waxa weeyaan tirmidi inoo soo warinayo waxa uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam idaa waxa weeyaan haduu idaa jaa'akum
من ترضون دينه وخلقه فزوجوه عليه الصلاة والسلام إلا تفعلوه تكون فتنة وفساد عريض فتنة في الأرض وفساد في العريض يعني وحول الدنيا وح مركب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحالك إنه وشجع الله بس فضاد وقيمة ويلي وقبره إن الرعدة أي واجب كتاعي ويا مركب قول الأساس يو أمل لي قليل يو وحلو بهاي إن ذي بدل لو تاجو سيد قول إن الدنيا كان قليل نبا سيس وين بالوجهها تدب على الله دجا حال الدنيا ينو أتكاظو إنه نور شادو يا كجور سيقول أنا فقس الدين طبعاً نبغي نروح حكاية سعد وقعد بليس عليه الصلاة والسلام inu wax ku dhamaan ayuu ka cabsii bilis sidii guriyo kale meel hoos maray kale uu ka cabsii bilis sallallahu alayhi wasallam markaas inu gurigaasi u dhimin ee macnaweegahi haye aya waxa loo waxay u taa waxay raacisa gabadhaasi xadiiskiina sallallahu alayhi wasallam rasuulkiina soo malay naga soo wariyay oo inoo sheegaya laba sifadood oo aad u qiimo badan taas oo ah diin iyo khulq من tarduuna diinahu wa khulquhu bi nabiyyi alayhi salatu wasalam mid aad ka raalitiin diinimaad من أذكر رأيتين دين تيسة يدبع عديسة فزوجوه إلى ينبي عليه الصلاة والسلام قبرد أجرية هذه هن تأدي لي وإذا انتظر مسلمين هداتهين فساد بائما فتنة بائما مشكلة بائما تاسو إن مكاقف كي ودي زينب كرعة والعياذ بالله زينب إنه كرعة أيا الغيابة با وحكلو فساد من غنيا iyadoo gabadhii de waxa weeyaan nimba weeydo sida kolbo lagu diiday amay maartay ay halka maartay gabadh weyn ku noqoto waxa kale oo imanayay inay maartay inamadu saas soo kale sida waar uu joogta loo hayaa amay inanta in laga daada lahayo inuu ninku halkaa maartay ku gabadh waayo inay ku wiil weeydo ayaa marka waxa weeyaan laga yaabo marka nimba wuxuu looga digayaa sallallahu alayhi wasallam saa arintaas u dhicin oo reeruhu dhismaan inay gabadhu ka doorato ka dhaqaaqdo diinin leh oo tabeeca leh wanaagsan taasuu waa gartay sheekh ee kulay gabadha doorashadeeda marka la dhahayo waa arin muhiim ah moogtahay qoyskuna waa uu ku saleysan yahay baan filayaa maxay yeelay gabadhu waa waxaan dhihi karnaa waa laf dhabarka bulshada ee qoys la'aanna waa nolol la'aan noloshuna waxay ku taabagasho amase horumar aynu ku gaari karnaa qoys suuban oo isku dheelitiran marka la helo inaga oo ka shidaal qaadanayna dhanka diinteena iyo habka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyay hagaag haddaynu kusii socono un su-aalaha goobta inoo yaala sheekh waxaad soo macnaysay gabadha in ay nin fiican iyo wax fiican ay doorato haddaba dariiqyada ugu habboon ee ugu fudud amase gabadhu ay kuba xulani karto wiilka waqtiyadan qaarkoodna iyadoo dadku gaareen horumar wax la dhihi karo ay kuba faani karaan gabdhuhu inay horumar iyo wiilashuba ay gaareen maxayd tahay dariiqada ugu muhiimsan ee noo jideysa diinteenu ama gabadhu ay qaadani karto alxamdulilah rabbil caalamiin wakafa billahi wakiilan dariiqa ay gabadhu marayso kolley kolley dee dariiqa aynu soo sheegnay soo sheegnay ayay ka bilaabaysaa haddii se la yidhaahdo bidhinaca sheekooyinka waxaa la yidhahdo oo la dhaha gabadhu inay la sheekaysato inankay waxay inkaasa darii diinteennu waxay inoo diiday inooga maartay mamnuucday in khalwo iyo meel maaratay aan cidi joogin in markaa lagu maartay dariiqa la maro ayay diinteennu inoo diiday waayo khalwadu waxaa ka imanaysa mashaakil baa ka imanaya oo waxa rasuulku calayhi salatu wasalam inoo sheegay ninku iyo gabadhu hadday meel ku kaliyoobaan waxay sheedo baa ku saddexa marka safarkii oo kala kamid a iyada oo marka gabadh iska dhoofto iyada oo marka waxa weyaan meelaan cidi joogin ay maartay ninkii kula sheekaysato taas oo kale maahae waa inay meel mujtamac joogo oo aan maartay dhibaata ka imanayn waa inay u marto ama ay dee risaaladba u qorto waa candari waa dariiqi ay ku gaari lahayd telefonka labarkiisaway waa wasiilad weeyaan marka wasaa'il ku fara badan yahay imika inuu maaratay inkastoo ay mashaakil badanna uu leeyahay oo runtii laga maaratay dheeraanayo dad baana ka dheeraanayaan oo maaratay sheekooyin badan baa laga sheegaa wasaa'ilkaas casrigeed ee jadiidka yaacaya ee faraha badan leh laakiin waxa weeyaan dariiq saxiixa oo aan khalwuna ka iman oo wanaagsan oo diinteenu marka waxa weeyaan noo iftiimisay waa inay u marto waa inay marka waxa weeyaan ay dariiqa xaqa ay islaam marka waxa weeyaan u soo marto oy raacdo waa sidii ay ku gaari lahayd sifooyinkii waan sheegnay laakiin sidii isaga ku gaari lahayd wayna adeegsato aan risaalooyinka ama waxa weeyaan leetarada la qorayo iyo telefoonada la dirayo intaba dee waxa weeyaan way ku adeegsan kartaa laakiin markay noqoto in la wada hadlo waa inay noqoto meel aan khalwo ahayn oo maaragtay labadooda kule ay isku kaliyoobaan.
وأجرتي أبدا ما سنت الشيخ داود يا الملك الصعد نقد داون السان شاشة عالمية إلا وات إجمرت تجبوت أيام نقل سعطان هذا حين صوغرنا وقت جي أذان كصلاة الله كحسوسية أذن كي لازمة المدى اللي بقليه إيمان كنا ناحية أبنا وحين كبرنا عمل والبؤس وبنو نسمينه إن إيمان كونه قوي إن شاء الله أنت كجدال وين سكو صلاة مناي هنقف عننا إن شاء الله. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد hagaag daawadayaal waxaad la soo socoteen aadankii maqribka oo si toos ah idin kaga imaanaya shaashada caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti dhagaystayaal meel kasto daawadayaal aad naga daawanaysaan waxaan jecelnahay markan iyo haatan iyada oo mowduucu ahaa hadda marka la idin ku celiyo xulashada gabadha ay xulanayso wiilka ay jeceshahay nolosha in wax badan uu la qaato waana runtii arrin muhiim ah oo u baahan qoysku inta hore inuu iska ilaaliyo gaar ahaan gabadhu si wacan ay iskaga ilaaliso iyada iyo faamilka ay ka soo jeedaanba ay ka fiiriyaan wiilka ay doonayso in ay jeclato amase qoyska ay la wadaagto
tagto ay rabto hadaba daawadayaal barnaamijkan qiimaha badan ee qoyska ayaa waxaanu soo qaadanaynaa qayb kamida qaybta maanta aan kaga hadlayno oo gabadha sida u xulanaysa ah maamo kamida maamooyinka Soomaaliyeed ayaa waxay wax badan inooga macneynaysa waxyaalada lagu garan karo wiilka gabadha ay doonayso inay xulato amase in nolosha uu la wadaago ay jeceshahay sidaa awgeed waxaan jecelnahay gaar ahaana gabdhahan ku boorinaynaa in dhegta si wacan ay u siiyaan si wacan ay u daawadaan qaybta maama maryan ay noo soo diyaarsay la socod wacan bayd leenahay wiilasha bal aan ku hormaro maadaama ayagu mas-uulkii reerka yihiin gabdho waa iska masaakiina gabdhow nimankii aada guursanaysaan markaad horoo sheekada isla wadaan anigu markaan fiiriyay saddex nooc baan u qeybiyey qaybta koowaad waa dayac iyo mid ah la yidhaahdo dayace iyo daaliye iyo daryeele ninka dayace la dhaho waa midkay maanta u badan yihiin dhalinyaraduy intay gabdhaha been u sheegaan oo sheeko beena iyo jacayl beena ku abuuraan oo haniyey waan ku jeclaa haba casho meel ka sii haba ka jagjag sii uu maalinka dambe oo hawlihiisa ka gaarin xagga uga dhaqaaqaa dayaco waxaa lagu gartaa reerkiina ay bar ku dhiimayo hooyada ay bar ku dhiimaayo walaalka ay bar ku dhiimaayo aabaha ay dhar ku dhiimaayo xataa waxaa laga yaabaa gurigiina inuu darqa ku barto oo su haba meelahaas loogaasku iyo laibrariya carada cilaa kugula ballamaya hadhow markuu hawlihiisa kaagu tara meel uraacday aad weydo waxaa laga yaabaa xataa inu wacbeena kuu sheegto oo waaga dambe oo sheekada xumaato magaciiba lama yidhaahdo adoo cabdirasaaq raadinaya ama cali faarax raadinaya waxa leeya maxamuud baa la jiray qaybta labaad waxa weye daaliye ninkaas wax ma dayaco inta badan laakiin waqtigu dhumiya daaliyaa la dhahaa wuu ku daalinayaa gurigu iska dhex fadhiyaa reerko dhan waa yaqaaniin dadka kama dhuunto waxna ma soo taro waxna ma soo kordhiyo meeshana kama tago waa meesha kama taga waxna kama tare mar haddaa arti marka nin halkaa iska fadhiyo dadkii kalena markay damcaan inay beleen wallaahi hebel baa la sheekaysanayo dadkii dhanna waa kaa xayirayaayo waqtigaagana cidlo kulminaya marka ninka daaliye la dhahow dan haddaad gabadhaas oo in hadaalini ninka ugu fiican oo la yidhaha daryeele daryeel waxaa la dhaha qofkii ku keergareeya qofka kaa naxaaya qofka dantaada wada daryeele waxaa lagu yaqaanaa marka hore ku barto magacaaga barto oo ciddaa tahay barto wuxuu ku xujaa reerkiina inuu barto wuxuu ku xujaa inuu walaalkaa barto hooyadaa barto reeraha barto reerka soo salaama guriga igee hooyo iigee aabe iigee dadka uu soo dhex galo familkaagii maantana waxaaba dhacayba dad aadan xataa asalkooda aqoonin oo dhibaato badan dadka u keenay marka guurkaa laga fakaro waa noloshii qofka waa wixii aayaha kuu ahaa awlaadaada meeshay beri ku abtirsan lahayd weeye meeshay beri aadi lahayd weeye waxaad leeyahay gabdhow ka fakara guurka dhalinyaroo dhali guurka ka fakara insha allah gabdhahana waan qaybin doonaa iyaguna wiilasha bal aan ku hormaro maadaama iyagu mas-uulkii reerka yihiin gabdhow waa iska masaakiina gabdhow nimankii aada guursanaysaan markaad horoo sheekada isla wadaan anigu markaan fiiriyay saddex nooc baan u qeybiyey qaybta koowaad waa dayace iyo mid ah la yidhaahdo dayace iyo daaliye iyo daryeele ninka dayace la dhaho waa midkay maanta u badan yihiin dhalinyaraduy intay gabdhaha been u sheegaan oo sheeko beena iyo jacayl beena ku abuuraan oo haniyey waan ku jeclaa haba casho meel ka sii haba ka jagjag sii uu maalinka dambe oo hawlihiisa ka gaarin xagga uga dhaqaaqaa dayaco waxaa lagu gartaa reerkiina ay bar ku dhiimayo hooyada ay bar ku dhiimaayo walaalka ay bar ku dhiimaayo aabaha ay dhar ku dhiimaayo xataa waxaa laga yaabaa gurigiina inuu darqa ku barto oo su haba meelahaas loogaasku iyo laibrariya carada cilaa kugula ballamaya hadhow markuu hawlihiisa kaagu tara meel uraacday aad weydo waxaa laga yaabaa xataa inu wacbeena kuu sheegto oo waaga dambe oo sheekada xumaato magaciiba lama yidhaahdo adoo cabdirasaaq raadinaya ama cali faarax raadinaya waxa leeya maxamuud baa la jiray qaybta labaad waxa weye daaliye ninkaas wax ma dayaco inta badan laakiin waqtigu dhumiya daaliyaa la dhahaa wuu ku daalinayaa gurigu iska dhex fadhiyaa reerko dhan waa yaqaaniin dadka kama dhuunto waxna ma soo taro waxna ma soo kordhiyo meeshana kama tago waa meesha kama taga waxna kama tare mar haddaa arti marka nin halkaa iska fadhiyo dadkii kalena markay damcaan inay beleen wallaahi hebel baa la sheekaysanayo dadkii dhanna waa kaa xayirayaayo waqtigaagana cidlo kulminaya marka ninka daaliye la dhahow dan haddaad gabadhaas oo in hadaalini ninka ugu fiican oo la yidhaha daryeele daryeel waxaa la dhahaa qofkii ku keergareeya
qofka ka naxaya qofka dantaada wada daryeele waxaa lagu yaqaanaa marka hore ku barto magacaaga barto oo ciddaa tahay barto wuxuu ku xujaa reerkiina inuu barto wuxuu ku xujaa inuu walaalkaa barto hooyadaa barto reeraha barto reer ka soo salaamay guriga igee hooyo iigee aabe iigee dadka uu soo dhexgalo familkaagii maantana waxaaba dhacayba dad aadan xataa asalkooda aqoonin oo dhibaato badan dadka u keenay marka guurkaa laga fakaro waa noloshii qofka waa wixii ayaha kuu ahaa awlaadaada meeshay beri ku abtirsan lahayd weeye meeshay beri aadi lahayd weeye waxaad leeyahay gabdhow ka fakara guurka dhalinyaroo dhalay guurka ka fakara insha allah gabdhahana waan qaybin doonaa iyaguna hagaag daawadayaal waxay ahayd halmaan hadalku ma jiro ee maama sahra mire ay ahayd oo runtii waanada gaarka ah usoo jeedisay gabdhaha si deetana ay uga digtoonaadaan wiilasha ee qaybaha badan ay u kala saartay kolley gabadh walba wax ay jeceshahay in ay hesho wiil qiimo badan oo isku dheelitiran hadday tahay halka diinta hadday tahay halka akhlaaqda hadday tahay halka quruxda iyo bilicda iyo meel walba waxaana ilaahay uga baryaynaa insha allahu tacaala gabdhaha iyagu waxa xaamanaya guur wacan in ay yagleelaan in ilaahay qaybaha aynu soo sheegnay gaar ahaana wiilka daryeelo la dhahayo oo wax walba daryeelaya ilaahay inuu u hibeeyo intii yagleeshana allaha uga yeelaan leen hoo dhibta ka kor qaado kuwa ay haysato kuwa kalena allaha usoo dhaweeyo insha allah kolley daryeele marka ay ka warameysay waxoogaa laftarkayga aada baan ugu qashuucay waa wiil isku dheelitiran waana wiil loo baahan yahay gabar walba maskaxdeeda haddii la baari lahaana laga soo saari lahaa haddii laga shanqariyo hagaag waxaynu jecelnahay barnaamijkan waayaha qoyska mawduuca maantana uu yahay xulashada gabadha ay xulanayso wiilka ay jeceshahay in wax badan ay la qaadato ama ay wax badan nolosha ay yagleelaan waa arrin aada u muhiima waana arrin aan u baahannahay gabdhuhu si wacan inay u gartaan haddaba daawadayaal gabadha waxaa looga baahan yahay sida diinteenu ay nafartay in arrimahaas ay ka fiiro yeelato waxaa dhici karta gabdhaha qaarkood inay arrimaha muraadka iyo ay saarin amase ay u raacdo bilicdiisa sare ee wiilka quruxdiisa carabtuna waxay ku mahmahdaa ama ay dhahaan almadaahiru khadaaca maxaa yeelay qofka korkiisan sare haddii aad fiiriso ood eegto waxaa dhici karta mararka qaarkood inaad ku qaldanto xataa qofkii ood moodayso inuu yahay qof diintiisu ay heer sare tahay maadaama uu dharka uu xiranaya ay cabrayaan inuu yahay wiil diiniya ayaa waxaa dhici karta hagaag sida farsamo yaqaanku ii gacan haadinayo khadka waaba laygu nagaaday han soo dhaweeyo ma wiil mise gabar hallo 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 waa gartay khadka waxaan jeclahay inuu inoo soo laamo hadduu eebeedmo sida awgeed inay ka fiiro yeelato hallo waa garta waa naga baxay balse inay noo soo laabtaan ayaynu jecelnahay waynu kusii soconaynaa un daawadayaal markaas gabadha waxaa looga baahan yahay in ay ka fiiro yeelato in ay eegato wiilka iyadu ay jeceshahay maaha oo qura in qalbiga ay ka jeclato balse waxaa loo baahan yahay in maskaxda ay eegto waxay dhahaan inta badan ragga iyagu xukamada carabta ah amase ah ragga xikmadaha u gaarka ah ayaa wax inta badan cabiraan ay ku cabiraan gabadha markay ninka dooranayso in aysan ka fikirin qalbiga balse ay ka fikirto caqliga maxaa yeelay qofku marka uu fikirayo caqliga ayuu wax ka garan karaa caqliga ayuu noloshiisa ka hormarin karaa haddii ay isdhex qaado gabadhii waqtiga inta ay nolol yagleelin amase wiilkan waxa uu yahayba ay garan ay tiraahdo un marka hore waan jeclaanayaa waxaa dhici karta in ay kaga calaacasho gabadho sida awgeed waxaan uga baahannahay gabdhaha si gaar haddii aan ugu boorino in gabadhu marka hore qalbigeeda ay ka xidho wiilka marka hore ay ka fiiriso maskaxda kadib markay ogaato wiilkan waxa uu yahay iyo sidaa maamada ay noo soo meecnaysay maama sahra marka ay u garato ayaa waxaa loo baahanyay kagadaalna haddii ay jeclaan karto inay jeclaato waayo qofku wax badan oo wanaagsan markuu ku qabto kolle qalbigaaga ayaaba dooran kara ayaan dhihi karaa khadka telefoonka waaba laygu nagaaday han soo dhaweeyo hallow asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso adigoo raaliya hallo una magacayga wax la garka maraqa axmed cusmaan baa ku magaca dheera axmed cusmaan soo dhawow halkaad naga soo wacayso fadlan adigoo raaliya cali sabiix baa kaala socday ola waa gartay soo dhawow axmed mawduuca waad la socotaan fili waa la socdaa walaala waa la socdaa mawduuca waa gartay fikirkaaga iyo aragtidaadeeda kaaga fiicnaa insha allah walaala sidii aan ku hanan kari lahaa jacaylkayga ayaan walaalo barna waa gartay kolley mawduuca aad baad ula socotaan filaya walaalo mayinta hore ma walaala socday tigala waa tukanay waa gartay mawduuca maanta waxaynu ka hadlaynaa waa gabadha siday u xulani karto wiilka ma garatay qaybta wiilasha siday xulan karta wiilka aad iyo aad badidadu waxaa dhacda walaal si inay iyado ina kala la sheekaysata markaad guur qabaqaabisiin ku tiraahda waxaa dhici karta inaan nin baaba jecel aaba iyo ku tiraahdaa dhici karta walaal
سيف يعني ما تفهمين بانو ملاينا يا وحان اوتشي دا قبر دو مركي ويلك حولان السو وحيالا دا يكو دوران كرتو ويلك مركي دوران السو آد يا آد مركا قيب تدنبي ايان كو سو قادة لنا يا اديقو ما دام ما آدن قد تقفكي هوريان السو وعا فكر كاقا دو نو سو قد بنا يا ولاد محاد كده الله برامشك الو ها واكم مقلا سو دو هلو waa gartay wiilka waa iga baxay ee runtii waxaan filayaa si dadban baa u fahmay ahayd waxana uu qaatay ahayd in habka wiilasha loo doorto waxaan jecelnahay daawadayaal si wacan inaad nolo socotaan maxay yeelay waxaan ka hadlaynaa mowduuc gaar ahaan maanta aynu ku soo qaadanayno waa gabadhu habka ay u xulani karto wiilka ay jeceshahay nolosha in wax badan uu la qaato haddii wiilashu laftarkoogu ay waxoogaa dadagayaan ay leeyihiin maxaa yeelay annaga laftarkayga maana la iloobay qaybaha dambe ayn ku soo qaadan doonaa baan leenahay haddii aan ku sii socdo oon qaybtan maanta daawadayaal gabadha xulashadeeda waa arrin muhiima guurkuna waa shay muqadasa diinteena islaamka marka la fiiriyo oo la eego sida awgeed baa mar walba diintu ay ku boorisaa gabadhu inay dhowrsanaanta ay muujiso iyo xishoodka iyadoo si wacan iyo dhabada toosan ee diintu nafartay qaadanaysa sida awgeed gabadhu qalbigeyga sidaan hore usoo niray inay waxa weeyaan ay ka xidhato caqligeygana ay ka fiiriso ka gadaalna iyadoo la shuuraysanaysa marka hore allaah caza wajal una dhiibanaysa hadafkeega koowaad oo leh rabbi adiga ayaa og arrinku sida uu socdo adiga ayaa og khayrku halka uu ku jira ee khayrka ay waafaji ayay dhahaysaa allahna ma dayaco ruuxa la tashada si wacanna waa uga aqbala haddaba daawadayaal sidaa awgeed waxaynu jecelnahay gabdhaha kaalintooda in ay gartaan oo runtii si wacan ay u qiimeeyaan doorashada ay dooranayaan waa tahay meel kastoo aad nagala socotaan shaashada caalamiga ee labaad ee jamhuuriyadda jabuuti ayaad nagala socotaan khadadka telefoonkana waxaan filayaa hawada ayaa waxoogaa aan jecelna iyadoo khadadku si wacan ay usoo dhacayaan balse waxoogaa ayaan rajaynaynaa inay si wacan noo soo gaaraan insha allah dow yonki aada guursanaysaa markaad horoo sheekada isla wadaan anigu markaan fiiriyay saddex nooc baan u qeybiyay qeybta koowaad waa dayace iyo mid ah la yidhaahdo dayace iyo daaliye iyo daryeele ninka dayace la dhaho waa midkay maanta u badan yihiin dhallinyaraduy intay gabdhaha been u sheegaan oo sheeko beena iyo jacayl beena ku abuuraan oo haniyey waan ku jeclah haba casho meel ka sii haba ka jagjagsii uu maalinka dambe oo howlihiisa ka gaarana xagga uga dhaqaaqaa dayaco waxaa lagu gartaa reerkiina ay bar ku dhiimayo hooyada ay bar ku dhiimaayo walaalka ay bar ku dhiimaayo aabaha ay dhar ku dhiimaayo xataa waxaa laga yaabaa gurigiina inuu darka ku barto oo su haba meelahaas ee loogaasku iyo laibrariya carada cilaa kugula ballamayo hadhow markuu howlihiisa kaagu tara meel u raacday aad weydo waxaa laga yaabaa xataa inu magac beena kuu sheegto oo waaga dambe oo sheekada xumaato magaciiba lama yihaahdo adoo cabdirasaaq raadinaya ama cali faarax raadinaya waxa uu leeyay maxamed baa la jiray qaybta labaad waxa weye daaliye ninkaas wax ma dayaco inta badan laakiin waqtigu dhumiya daaliyaa la dhahaa wuu ku daalinayaa gurigu iska dhex fadhiyaa reerku dhan waa yaqaaniin dadka kama dhuunto waxna ma soo taro waxna ma soo kordhiyo meeshana kama tago waa meesha kama taga waxna kama tare mar haddaa arti marka nin halkaa iska fadhiyo dadkii kalena markay damcaan inay beleen wallaahi hebel baa la sheekaysanayo dadkii dhanna waa kaa xayirayaayo waqtigaagana cidlo kulminaya marka ninka daaliye la dhahow dan haddaad gabadhaas oo in hadaalini ninka ugu fiican oo la yidhaha daryeele daryeel waxaa la dhaha qofkii ku keergareeya qofka kaa naxaaya qofka dantaada wada daryeele waxaa lagu yaqaanaa marka hore ku barto magacaaga barto oo ciddaa tahay barto wuxuu ku xujaa reerkiina inuu barto wuxuu ku xujaa inuu walaalkaa barto hooyadaa barto reeraha barto reer ka soo salaamay guriga igee hooyo iigee aabe iigee dadka uu soo dhex galo familkaagii maantana waxaaba dhacayba dad aadan xataa asalkooda aqoonin oo dhibaato badan dadka u keenay marka guurkaa laga fakaro waa noloshii qofka waa wixii ayaha kuu ahaa awlaadaada meeshay beri ku abtisan lahayd weeye meeshay beri aadi lahayd weeye waxaad leeyahay gabdhow ka fakara guurka dhalinyaroo dhali guurka ka fakara insha allah gabdhahana waan qaybin doonaa iyaguna
وتهي داوديال قيبتا مركله waxaan ugu celinay si wacan daawadayaashu ay uga fiirsadaan barnaamijka ama si mowduuca maanta aynu ku soo qaadanayno oo ku celcelinayo maxay yeelay dadka marka ayna soo wacayaan dhageystayaasha ama daawadayaasha aan dhahay ayaa wixii ku qaldamayaan in mowduucu yahay mowduuc ka hadlaya wiilasha balse gaar ahaan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waa gabdhaha sheekha umbaan ku laami su'aalihii goobta inoo yaal hadii aan si aan baqaado sheekh maadaama oo soo macneysay diinteenu waxyaalada ay noo macneysay ama wadooyinka loo mari karo iyo jiran jiranka gabadha ay u mari karto wiilka wanaagsan ee suuban dadkii hore dhaqan baynu lahayn hidaynu lahayn waxaa jira hab fiican oo runtii gabadha loogu sahmin jiray wiilka la doonayo in loo guuriyo waxoogaa inaad naga xasuusiso arrimahaas ayaan jeclahay الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين كل يكل نقول دقن وناكسن ودينته كسليسن اين لهين شيخ هذيك قرا لي فضلا وين اسكو سو نقننا خدك تليفونك وا لايغو نغاداي هان سو دويو هلا والسلام عليكم الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سو دوو ولال معان برامجك ايا سي تو سوو جيرتا مغاغا يا هلكاد نغا سو وعيسو اديغو راليا هلو waa gartay aad baan ugu xumahay khadka laftarkiisa waa inaga go'a sheekh halkii aad aan alxamdulillah calaamni kullayna waxaanu lahayn dhaqan alo assalamu alaykum alo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawow walaal wana wanda wahay haye magacaaga fadlan waa gartay magacaaga wiilo ismaeil waa gartay wiilo soo dhawow walaal macaan mowduuca waad u jeedaan fili haa waa la socday haye fikirkaaga iyo aragtida ayay u xulan lahayd inankay gubsanayso ma aad iyo aad soo dhawo macan haye haa anu waxaan oran lahaa inaan horta family fiican ka soo jeeda haye oo diin leh waa gartay oo de ixtiraam badan ma ku siinaya haye intaabaan oran lahaa bas waa gartay kulli waxaa soo dhageysataan filaya maamada waanaday soo jeedinaysa ma la socotay waan dhageysanayay haa waan dhageysanayay qaybaha ay ka soo hadashay qaybo badan bay ka soo hadashay oo saddex bay u kala qaybisay dayace iyo daaliye iyo daryeela bay tiri adiga qaybaha dayacaha iyo daaliyaha ma ku soo mareen oo ma la kulantay weli haddii aan kulawaa gartay daryeelaha laftarkiisa ba ku soo maray daryeela ay soo maray waa gartay haye nolol wacan baad yeglaysheen baan filaya marka waxaan ku waanin lahaa anu gabadhu intay doonato inaan faniga ixtiraamaya yaan soo sheegay oo de adiga ku ixtiraamaya oo meel fiican ku dhiganaya waa gartay yaad leedahay asalaamu calaykum aad baad u mahadsantahay wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaat sheekh adigoo noo sii anbaqaada insha allah alxamdulilah rabbialcaalamiin kolley inagu waxaynu lahayn dhaqan wanaagsan oo marka waxa weeyaan diinteenan ku salaysan aad iyo aad oo gabdhaha hadday marka la doonayo marka waxa weeyaan si wanaagsan oo ixtiraam iyo ay ku jirto marka waxa weeyaan qadarin ayaa lagu dooni jiray waa las yaqaanay gabadh la yaqaano ina hebel ah oo marka waxa weeyaan reerkoodana la garanayo ayaa dee la dooni jiray iyadoo aan waxba dhibaato kale ka horreyn iyo marka waxa weeyaan waxyaalaha badan hadda imika dunida la sameeyo aanay ka horreyn ayaa la sameyn jiray marka gabadha ina hebel ayaa loo geed fadhiisan jiray marka gabadha loo geed fadhiisto dee waalidkeedu marka waxa weeyaan jawaab wanaagsan buu bixin jiray dee xoolo nambarga waa la qaadan jiray oo inanta waxa weeyaan waxa laga bixin jiray wax la yidhaahdo yarad la yidhaahdo xoolo socdaa laga bixin jiray baadiyaha waa gartay marka sidaaba dee loo ixtiraami jiray marka waxa weeyaan inanta oo marka soo reerka soo doonay inanta doonaya inanku ka dhashay ayay deedna reerka inantu ka dhalateena marka waxa weeyaan iyaguna si wanaagsan ay usoo dhoweynayeen oo marka waxa weeyaan qiimo badan oo ay marka waxa weeyaan xoolahan ay siin jireen sidaabay deedan reerku reer ku noqonayay haddii ay dhibaatiyo bini-aadana uu maartay is-afgaran waa yar waxoogaa yimaadana markaasa si wanaagsan loo xallin jiray oo geedka hoostiisa ayaa lagu xallin jiray markaasay arrintu halkaanu halkeedii ku noqonaysay waayo dad waxay ahaayeen waxa weeyaan dee wanaagsanoo waxa weeyaan diintana marka waxa weeyaan aada moodo iyagoo cilmiba u lahayn adadana moodo waxa weyaan camalka si u camal falayaan si wanaagsan oo wanaagsan oo qiimo badan ayay markaa sameyn jireen oo guurku markaa waxa weyaan aad buu wanaagsanaa dhaqankeenu horan ka hadlaya gartay san taariikhda ku hayno
أدي أدي آه. الشيخ أدب ما تصنت كل دت كاسي دت وحي هاي ما شاء الله إيه وحلي هذا الو رجوا رجيه هري هذا النوع وحوي يري هذي تان كشيد القاتو إيه وحي أهان ترين تسلا صوم عن السبب دت يجو ويلش قبل حرير كوج أيا أسه من شري ويل في عنا وقويس كسلا هذا كوسور دكت عربك قبل دا أيا لو إلين شري ويل في عنا ونعكسن أو رير في عن أو دين أو أخلاق لأي إيه شرين هذا بقى مدام دقن كقيمها أنت لك أي نلحين. سيدو كلنا دين تقيمها وين له. أرنتي وحول بحد إنه قطش ده أو حد لو قطش سنة أولي هاي دين تينو أنت هاي. أيا هذا نوح عن شعلنا هاي شيخ محاد تهاي أرنت كدم بس قبل دويل كافي عن مرك هالشو إيه إنه لولو عن يجليلان أي ربطه. الحكمة ده كدم بس دين تؤطارته. إن قبل ده إسكافي رسول كصالح هذه إلا كل أنتو محيط هاي. الحمد لله رب العالمين وحي حكمة أما وجود هذا أما هدف كل جلية وياي وحويان سوء قيس كاسي مركها وحويان ونقضه خير سيجرة. وده أنا مرت نقول مر مدير قامن إن رأيك جرو مركها وكلا يعهدنا أنا نقول هو إنه نقدر خير جرة أنت ودي جرتو أما أنت نقول شو جرتو إلى سبحانه وتعالى أنا ودي ما تودي خدين. أديات. أنت سلاس الدنيا سوء مركها ونقضه خير مركها وحويان نقول شو سوسيس عطه وهو ناقصن والله ونصته وحويان كعليه مركها وحويان طلبة لسكوبي ما ده أو شرف له أو سوري ها أو السود ويو أو ما تلدعيه أو مركها وحويان إنك سوي ما ده وحويان مسكين يو يوم ضنابة وحويان خير مركها لو نصته أو ناقصن أو لو فرحه وأولاد إلهي سبحانه وتعالى سوينا أولاد بركة لا ينقطه أي مركها وحويان وجدد وأي تهي قبره ده مركها مرة ده يدي بقى نو ناقصن طنطين يعني ده وين ناقصن أتو مركها وحويان مروه ناقصن أو مركها علوسه مثال له أي يدنا ده مركها لجربة إلى نقطه أو مركها أي سود ويسد وحويان مرت أمضى مرت أي نقطي هرك أو نقطي أما جيت لارسنا أي نقطي مرت جور جاسي وجدد وحويان إلى نقطه مرت أسره ونعكسن ودين وقرأنا سيس عطوا مرت وحويان لبطلهين تنولش فيك جرت وأقرت أدي أت شيخ سؤالها هم بانقصي سعون مرت كقارك دو حد عدا إن جبردي يويل كي مرك إس على مدان هذه حلك الدين تأسك في ريان أي هند الدين وأخلاق لهذه إس هلام با وحد عكرتو مرك قارك إن والد كي أي كسهر تشستان أو أي في ريان قيبك الله الله بهنين إن جبردي أيو إيجان إن كي مال ملية هي حول ملية هي أو في ريان iyadoo xadiiska sidaad ku soo sheegtay rasuulka kaleey salaatu salaam inoo soo abaare in uu ku doortay irwiilka akhlaaqda iyo diinta waa arinta ugu muhiimsan oo nolosha qoysku ay ku sii soconayso ay tahay ayaa waxa dhacda mararka qaar kood waalidada qaar kood in arinka waxooga ay ka gaabiyaan waalidka laftarkooga maxaad dhihi lahayd jacayl wallahi waalidka waxaan dhihi lahaa jazaahumullahu khayran jazaa waxaan oran lahaa waalidka kulli waxa la yiri xoolo waxa isku gartaan urta haye in aad kuna afka marka fahmad ba ka yar maqan fahmadan labadan qof istoortay diinta isku soo maray ay isku yimaadeen reer ku noqdeen ayaa waalidkii ka yar maqan marka waxay u baahan yihiin inay maaratay dib u fikiraan oo marka waxa weeyaan diintu maxay ka tiriyo waxyaalaha marka waxa weeyaan dadkii wanaagsanaayay hore ay maartay sameeyeen inay dib isku noqdaan warkii kooban inay dib isku noqdaan waalidku oo ay ogaadaan halkay marka waxa weeyaan sartu ka qurbayso ayaa la doonayaa oo ay maartay waxa weeyaan dib u fikiraan oo ay ogaadaan waxaan wanaagsan inantooda ama inankooduna inay marka waxa weeyaan si fiican oo waalidnimo ku jirto ay wax ugu sheegaan oo aanay marka waxa weeyaan akhlaaqda muujiyaan wanaagsan isku yimaadeen oo ay marka waxa weeyaan waalidkooda waxa weeyaan u nasteexayaan waayo waxa weeyaan nasteexada ama wax isku sheego waa min usuul islaam weeye min usuul islaam weeyaan oo waa kii nabi kaleey salaam inoogu sheegay xadiiska in marka waxa weeyaan nusxigu waa yahay uu yahay ama wax isku sheegu yahay waxa weeyaan wax wanaagsan oo qiimo badan oo qofku soo muslimo wuxuu ka qaldan yahay in loo sheego haduu qofku caqli ku dhaamo iyo haduu diin ku dhaamo intaba in wax loo sheego marka waalidka inay dib isugu fiirsadaan oo ay marta ogaadaan halka wixii faa'iido ku jirto oo ay tahay diintii islaamka waagartay aad iyo aad sheekh waxa dhici karto aad be su'aasha runtii si wacan bay dadku uga bogteen baan filayaa jawaabteeda gabadha laftarkeeda iyo wiilka ka gadaal markay istoortaan oo runtii arimaha waalidkii hadii janib koogiiba laga xaliyo waxay rajaynayaan waa in ay helaan nolol wacan oo wanaagsan oo isku dheelitiran oo ay ka dambeyso nolosha guurka la dhahayo marka gabadhaas waxaa hor yaala mararka qaarkood caqabado aad u weyn oo looga baahan yahay gabadha inay ka talaabsato haddii ay tahay xaggii nafteeda haddii ay tahay xaggii nolosha wax walba gabdhaha iyo wiilasha
كعلمان أهان ما دام وإذا كعلمان كياتهين ما أصلا إنسان سأقول طلقة شين ولش أي قبلها وقت الجوجا أو إنه وحبذا كفى إذا استان جورك إن حرم جارة أو تعالين تجورك أي كبرتان ويا قبلها ما أنت وح أن أنا جو هذي بهذا الصحافة إنه نها إنه تبينه waxa dhici karta wax badan inay ka qaadato arinta waxa walina ka si muhiimsan in kaalinta doorka cilmada laftarkooga kaalintooda ay qaataan maxay yeelay hadii xarumo gaar ah loo sameeyo oo wax lagu baro gabadhu sidee wiilka u dooran lahayd iyo wiilku sidoo u dooran lahaa intaba arin muhiim ah ay noqon doonto arinta idinku ma isku daydeen alxamdulillah rabbil alamin kulli kulli in mowduuca isaga ee ka dhawaajisay sheekh adiga iga raali xadka telefoonka waa balay laygu nagaaday han soo dhaweeyo halo assalaamu alaykum عليكم السلام ولا الف عير بني مقله حسيت عليهم مقله ألو ولا الصور دو باكلنا هاي ما جا عاجا يهل كان نقص وع الصو أدي كراليا ولا الله حنقص وع يا عفد بالبلاء هاي ما جا عاجا مع الصور دو ما جا عيو حلا اسمهن واقرت اسمهن موضوع والله صعتان فيلي ها والله صعدي ولا لا وقها لي يا صمها قوي إنه عبلها قبل دو صدق حلونا هدول كأي شيء عشان الله شيء وحبض ولا قاطع ها ولا لا واقرت walaal waxaan eegi lahaa in maxdanay family sorta nibigeena cali sallallahu alayhi wa sallam wuxuu diin loo yahay alhaado marka labaad waa inuu ahaado dabeecadiisa waa inuu la eego marka dabana family-giisa waa gartay marka walaal waxaan u eegi lahaa deetan anuu deemikaan in guurahan ka eegi lahaa waa ninka dabeecadiisa saa uu noolaa lahaa dii aqlaaqda miya aha walaal waka ha soo dhow haye yaan eegi lahaa waa gartay ismahan waanada waad u jeedaan fili ee maamada soo jeedinaysay aha walaal may walaal waxa ay u kala macneysay ee xogaha hadii aan ku gudmaro wiilasha ayay saddex qaybad u saartay waxay dhahday dayace iyo daaliye waa gartay aad baan uga xumahay khadadka telefoonka soo wacan bay isku soo dhacayaan balse waxaan rajaynaynaa in soo wacan ay noogu soo galaan waynu ku sii soconaynaa sheekh ibraahim shka haye marka allahumma salli ala muhammad waxay su'aashu ahayd inay gabadhu marka waxa weeyaan sidii ugu talaabsan lahayd mashaakilka iyada oo maray haa soo salaamayn aad iyo aad waxa weeyaan mashaakilkan adduunka horta kolka u horeysa qofka soo muslimi uu ogyahay adduunyada waxa la yiraahdaa nakid kolka u horeysa ba daaru nakid baa la yiraahdaa waa daarti dhibaatada ma aha daara lagu raaxaysto oo la iska nasto ma waa gartay adduunyadu mar hadday tahay daarti dhibaatada oo aanay dhibaatadaasi noocyo badan ay leedahay in fudud bay leedahay in weyn bay leedahay wax kastaa iska imanaya mashaakilka adduunyada marka nolosha qofku inuu maartay waxa weeye fahansan yahay uu la socdo ayaa marka muhiim jiddana marka u horeysa marka labaadna waa inuu qofku marka waxa weeye la yimaado waxyaaluhu kaga baxayay ama uu marka waxa weeyaan uu ku dhaafayay dhibaatooyinka taasoo ay tahay marka ugu horeysa inuu diintiisa cuskado waa gartay sheekh adigoo igaraalay waan kugu salaami khadka telefoonka han soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh walaal magacaagay halkaad naga soo wacaysa adigoo raaliya waa magacayga anisa la yiraha barsho ani say soo dhow walaal mawduucii ayaad si toos ah ugu jirtaa fikirkaaga iyo aragtidaada aan kaaga fadhinaa insha Allah waa waxaan arkay oo gaadhoon aan waan ogahay inta oo socda waxaan wajinaa sheekha waxa maanta lagaa wax laga leeyahay xeer gabadhu siday u dooran karto wiilka ay jeceshahay inay nolosha la qaadato inay nolosha kaysta masha Allah inay nolosha kaysta waa inay fiican weeyaan waan fahanay lacag kuma raacayo dabeecad fiican buu leeyahay haye laakiin dayna ki waalidka soo ay diidan waalidkiisa asaga ayaa la gabadhan ma geeyin hay sababtu maxay tahay arinta ay kugu diidayaan walaal adoo iga raaliya arinta kugu diiday waxa ku yeelay isma geeyin isma geeydaan waa gartay marka sheekhan wajinaya ma qolaa si tan lagu wursanin si adam soo wada ma ku diin maxay banahay xawiyada ma ku wada abuuranay waa gartay marka waxa wadiina sheekha ma jirtaa qol waa gartay ee waxa jeedaa gudahaan ba diinteenu may noo jideysay dariiqyo gaar ah waynu ka soo hadalnay ahayd ama waxa runtii sidaad su'aasha u dhigaysaa aad baan ula socdaa wad maadsantahay walaal aad baad u maadsantahay sheekhan aad buu ku maqlayaa jawaabtana si diiran baad nooga heli mahadsanid waa gartay sheekh gabadhu waxay ka hadlaysay kulli su'aasha waad u jeedaan filaya wiilba ay isjanteen ama ay jecel yihiin runtii arinta guurka oo mawduuca maanta aynu ka hadlayna ayay si wacan su'aasheeda ugu salaysnayd baan filayaa waxay tiri wiilka qoyska uu kasoo jeedo ayaa iyagu arrinkaa diidan bay tiri guud ahaan aragtida diintu ay ka qabto ama wax nasiixa amba waana ku salaysan inaad siisay jeceshaa gabadha alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxa weeyaan dadku siday u dhan yihiin waxa weyaan bini aadanku waa ilmo nebi aadan weeye
ilmi nabi aadan calayhi salaam oo aabihina wa aadan hooyadina wa xaawa ma jirto qof la oran karo qofkan uu ka sareeyo qofkana wax weynu geeyin ma jirto ilaa dadka sharcigu dhigay oo maxramka layra mooyaan dadka maxramiinta ah oo diinteenu inoo marka oo wax weyn inoo cadeysay oo qofkii dee aanu qofkii nasabkiisa hadday xagga shaqsiinta tahay iyo hadday tahay xagga nasabka aanu guursanayno tirsan mooyaane faami ama qabiil aan la guursanayno la odhanayo ama inanta ka mamnuuc ama inanka ka mamnuuca sharciyan ma jiro waxa weeyaan taas waa halkaas weeyaan qofka muslimka ana waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka muslimiinta inay ku kala sareeyaan cabsida ilaahay bas waxaanay ku kala sareeyaan oo kale ma jiro oo waxa weeyaan taqwada ilaahay unbaa lagu kala sareeyaa dadku waxa weeyaan waa sida waxa weeyaan farahinaas oo kale caqligoodu iyo cilmigoodu hakala markta waxa weeyaan bini aadamdi waxa weeyaan hal kala batee laakiin sida kale waa la siman yahay ilaahay xaggiisa marka midda ilaahay loo kala dhow yahay waa cabsida weeye ataqwa haa hulaam nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saddex jeer ishaaraya cabsidu waa halkaa qalbiga weeye qof kastaba qofkii kale wuxuu kaga sarreyn karaa waa cabsida weeye markaan ilaahay weydiinayna in inshaallah waanu duceynayna allah usoo dhaweeyaan leenahay wiilka jeceshaa waalidkana allah xaqa garasiya leenahay khadka telefoonka waa laygu nagaaday han soo dhaweeya hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhow walaal magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso adigoo raaliya walaal waxaa la yidhahdaa filsan cali sibix baan kasoo hadlayaa filsanay soo dhawo maasha allah aad baan kusoo dhaweynayna mawduuca waad u jeedaan fili aad iyo aad si fiican baan walaal ugu jirnay mawduuca aan dhegeysanaynay haye soo dhawo fikirkaaga iyo aragtidaada haye waxaan doonayaa inaan su-aal ka weydiiyo sheekha haye qisad baa dhacday walaal haye soo da qisadaada waxay ku dhacday gabadha adudi asxaaba ayaa ku dhacday haye marka qofkii wuxuu doortay gabadhi waa kadee mawduuca gabadhaa dooranaysa soo ma aha aad iyo aad walaal soo markaa gabadhii qof diin lay doondoonatay haye waa dee gabadh iska shaqaysataa alxamdulilah maasha allah haye isaguna uu shaqaysataa alxamdulilah haye markaas ilaahay dee nasiibka isagaa bixiya aad iyo aad nasiibkiina uu xumaaday ninkii sidii laga filayay uu noqon waayey ma markii nolosha ay yegleelay adigoo iga raaliya ma markii nolosha ay yegleeleen ayay garatay wiilku inuu wiil xun yahay soo maaha aad iyo aad marka waxaa leedahay aragtida diinta ay ka qabto xerogeliyey qof diin laayahay qof fiican baan yahay buu ka yidhi dee ilaahay dee nasiibkiina u sameeyey dee isagiina dee qof xun buu noqday qof salaad tukan ayuu noqday waa gartay aad baad u mahadsan tahay kulley mawduuca maanta ayaa ah gabadhu habka u xulani karto wiilka ay jeceshahay nolosha in wax badan uu la qaato waana arrin muhiima gabadhu hadday hesho wiilkaa fiican ee rajaynayno in gabdhaheenoo dhanba ay yegleelaan wiilashuna ay noqdaan wiilal wacan oo wanaagsan oo isku dheelitiran waxaa la heli karaa qoys wacan sida oo kalena bulsho wacan oo wada toosan oo horumar leh ayaa la heli karaa oo laga dhexli karaa sida awgeed hadalkaan kaa dhexgala walaal waa tahay soo dhow macaan waxaan ku leeyahay markaa dee nasiibka rabbi baa horta bixiyase aad iyo aad dee waa tii hooyna waxay ka hadlaysay ahayd maxay tiri dalyeere iyo diiriye bay tiri dayace iyo daaliye iyo daryeele waa gartay markaa dayacana muu noqon oo dee wax baahiya haye daryeelana muu noqon marka anaku waxaan ka dhex aragnay uun de inuu yahay daaliye hadda may wada joogaan wiilkii diinteena haysto oo xadhigii diinta ku jiro laga yaabaa waxunbu meelka ifin lahaa uka iftiimin lahaa se laakiin qofkii qofku hadday diinta kaa qabato diintuna hadday kaa qaban weydo dee faa'iido ma yeelanayaan u malaynayaa waa gartay marka adigoo iga raaliya maxay ka qabanaysaa ada gabadheena u samrayso ay gurigii u joogto ay weli ku dadaalayso siday dee u samri lahayd oon dhanna kala qabanay markaa maxay dee diintu ka leedahay bal sheekha ha noo weydiiye insha allah walaashaday waa gartay waane iyo wixii la isku leeyahay intaba waad naga heli doontaa insha allah jazaakillah aad baad u mahadsan tahay walaal waalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu sheekh waxaan kusii soconaynaa qaybtii hadda aad ka hadlaysay insha allah haye waxay ahaydeen waa gartay waxay ahayd
inaga u talaabsanayna su'aasha hadda gabadha ayna soo weydiisay. Alxamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Kulka warasi waxa weeyaan deegaan gabadhu waxay martay dariiqii wanaagsanay diintu tilmaantay, laakiin nasiibkeedii waxa weeyaan wuxuu dhexda ayuu ka liicay. Mar haduu dhexda ka liicayna dee waa nasiibkeedii oo dee waa waxayna iyadu filay. Marka imika waxa la oran karaa dee horta Ilaahay soo hadeeyay. waxa kale la oran karayo ma jiro odagada Ilaahay u soo hadeeyo dariiqa xaqana ha tuso iyaduna ha ku dadaasho sidii ay marka waxa weeyaan u waanin lahayd waana adag dumarkuna aad bay u yaqaana waanadaasoo qosooyin badan baa jira moogta oo marka waxa weeyaan haday gabadhu soo jeesato horta xaqan iyo salaadaan iyo dumartay ka booday iyo waxaan kulli iyo khaladkan uu galay waa dambi oo isagu isku ogyahay isaguba isagu ogyahay oo waxay calooshii wax ogba qososhalay marka uu garanaya laakiin nin ibliis la yiraahdo geesale ayaa shaqaysta moogtahay marka dambiga uu galay uu garanaya marka waxaan ku waaninaynaa inuu Ilaahay u toobo keeno uu soo noqdo uu dariiqii wanaagsanay marka lagu qaatay inuu marka kusoo laabto iyadana waxaan ku waaninayaa inay marka una sabirto say marka ugu sabdhisa ay walaashay inoo sheegayso iyo inay marka aad u waaniso oo ay maratay dariiqa soo kartaba ay marka ay u marto oo xataa asxaabtiisa inay u yeedho oo ida marka waxa weeyaan guriga ugu yeedho oo marka waxa ay la fadhiistaano ay maartaya nin baa wuxuu bariyiri salaadana tu ka jiro buur qisal qisiga wax isa moogtahay salaada ma tu ka jiro wuxuu waan iska dee maarta noolaan buur oo aan ka dhacsana nolosha dunida hagaagsan marka wuxuu yihi islaantaydi baa ashkaytisay buur islaantaydi ayay ashkaytisay buur waa gartay waxa toolkun bay igu yeedhay buro waa gartay aad iyo aad sheekhu waan isku soo laabnaa khadka telefoonka unahaan soo dhaweeyay halow asalaamu calaykum calaykum asalaam maasha allah gabdhaha ayaa aad telefoonada noo soo wacaya waan soo dhaweynaynaa halow walaal magacaagi halkaad naga soo wacaysa adiga raaliya magacaygu waa firdusey cabdilaahi xasan sanaad baan kasoo hadlayaa waa gartay firdusey soo dhawo mawduuca waad u jeedaan fili walaal aad baan ugu jeedaa laakiin se waxa weeyaan horta guurku waa halka rabi weeyaan aad iyo aad ilaahay baa qofka bilaadanka qofka kale u doori kara inagu waxaan dooran karna maaha waa gartay laakiin se marka qofku uu duur u jeedo waxaa fiican inuu iskhaaraysto oo ilaahay u noqdo uu wax wanaagsan ilaahay weydiiso maasha allah haye marka xigtana maxaa haday qofkiin dabeecadda horta la raadiyo maaha qofkiin diin la raadiyo weyaan qofkiin diin uu leeyahay dabeecadda waxa sunata qof walba dabeecaddiisa unbuu qofka kale ilaahay ku arinsiinaya qofka dabeecadda dabeecadda aad leedahay unbuu ilaahay ka dhaqaaqayaayo duusu kaloo aad qaadi siduu muqusiinaya waa gartay aad iyo aad haye marka wax weeyaan in horta dabeecadu la raadiyo maaha ee qofka diinta iyo wax walba ayaa dabaala diin baa inagana dabaasha marka in diinta la raadiyo oo maxaa hadaysa dadka xadarkasa inu ku mashquulsayn qofku wuxuu yahay qofku waa sidan qofka dabeecadiisaa sidana maya horta diinta hala raadso labada qof haddii diin laga helo wax badan baa iska bedelaya insha allah markaasaan kusoo gabagabeynaa intaad iga bixin intaad iga bixin fadlan waxaan ku dhihi lahaa walaal xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ahaa amba sida sheekhu noo soo micneeyey in wiilka lagu dooran karo akhlaaqda iyo diinta marka la dhaho diinta iyo akhlaaqda oo wax isla socda ma ogtahay lama kala reebin rasuulku ma kala reebin sidaa awgeed ninka akhlaaqa duu leeyahay diintan marka qofku barto akhlaaqdeedii baa la socotuu qabsanaya wasaa waxaa loo jeedo ma ogtahay marka haddii gabadhu xaggii akhlaaqda ay ka fiirin weydo iyo dhankii diintaba runtii waxaa qof lunka quraata ku soconaya ma jiro socon karayo baan u malaynayaa sida awgeed ayaa waxay diinteena nafartay gabadha in xagga diinta iyo akhlaaqdaba ay ka eegto waa laba isla socda sida awgeed baana mawduuca maanta usoo qaadanay si gabdhuhu ay uga fiirsadaan arrimahaas oo ah arrimo aada u culus runtii gabadha qoysku marka ay gasho ay yegleeshana si inay ka baxdo arrinta haddii ay ku dadbanaato ama ay ka xumaato ay adag tahay aad baad ugu jeedaa baan fili waan fahmay laakiin se dabeecaddu iyo akhlaaq isinla dabeecaddu qofku si dabeecad isqabsaan karaa isagoo akhlaaq iskale marka nabada ilaahay bidaanka ka xun ka fiican buu isku abuuray isagaa isku abuuray sama isagaa isku abuuray kolle bilaadanka isku dheeli tiraan jecelahay aad iyo aad ha samraan baad leedahay yaa walaalo gabdhuhu ha samraan baad leedahay ha halo samro diinta la raadso akhlaaqdu kulli diinta ayaa la socotaa baan leeyahay anigu waa gartay aad baad u mahadsantahay fikirkaaga waan soo dhaweynaynaa jazaakillah insha allah assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu waa tahay sheekhada halka inooga saaa kulley waxa weeyaan waxaan leenahay inankaa ilaahay soo hadeeyo inantana sabarka iyo adkeynta iyo wanaagga ay wado ilaahay usii maarta adkeeyo kulley isaanka unbaa qiimo badan u arkaya dee reerkiisa iyo marka xaaskiisa inuu marka waxa weeyaan ay maaratay ay wanaagsan yihiin isaguna ha wanaagsanaado insha allahu tacaala marka
نبا وحوري بري قرر ما تكن شنو بقوله سكت عن بان هابوله والله إسلام تيدون باحوري يقول تتيبوري مركا يعني تصابوا نقول يا موتة وانا نستح موتة نستحنا بكرد قاضي يهبه وفجيه وحتى قاضي هو كانوا صدى جبرنا نقله أيوها ما سمع حد قصة مسا أدي ما ديكوا ما قلي يضبط طونه نايا هلك أيق فريسورنا يا ده وحيك إنه يا ودي يا والله أيق البورنا يا مركا سوف يقتل تلك بطنت وحتى ما أنت تلك أبوك وين مريا مركا سان حيبو ترى ما حد سميس طول ما حد كشي فردي هالك هالري وضياشوا أي مانية بحكم كله وضياشوا في سكيمة دين بع يا سلام هو صافر يستين قوشوا هو بكتير هو يبدأ يعرس يا قلكي هو صافر يستين هو كسر دار درسي وحيتهم ورياضة إنك سو مارثين ها وضيع قاسي حق إله يوم جي سني مركاون يسكت عويني ما أنت صادق بلاو ما شاء الله الحمد لله هالك ما خير كتب بلاو إلا ما أنت سيدي بلاكوا هذي ما شاء الله وريا مبارون دواك سيدي ما سيدي محال هذيك إلهي محيط نكورجوك وشيطاني الشيطان يسكن دار مرة إسلام تضم غلط واقر اللي وناك بيكو غطر نساعي سيدي وامحو كلان صلاتك بلاي الحمد لله كبا حيقول خطك جينك إيه مارت عن هالك ما الدرقان سعودي بقى وانك بيعدول سف عن مركا وكم هذين إسلام تيس ما شاء الله يا الحمد لله صوب يوم نقطين مركا الحمد لله رب العالمين واحد رسول شو دينتنا يا مركا أساسك دينتنا وين آدي جزاك الله خير أحد بعض المهاتسان تقبر دعنا جوابت صديران إن أي نوغة هالشي أيا رجينا يا إن شاء الله كل الشيخ موضوع أو موضوع مهم مؤكتهي وأنا موضوع بلشدو آد أي أغبا هانتهي قبر دولنا قارحان إن لغا فيريو ويل كانو لشي أي يقلي ليان إن هدي أن سيدح قلو حوغا قبر دا مركة قويس يقلي شو أي ويل كي هشو ويل كا إن أي كبحذوي أدكتهي haddii noloshaasi ay u noqon weydo sida ay u rajaynaysay laakiinse ninka hadii gabadhu ay ka dadbalnaato amba sida uu rajaynay wax badan uu ka gaabto waxa isaga u banaanay inuu iska guursado inkasta haweenka intooda badan arinta ay aayidsaneen marka sida awgeed ba gabadhu inay ka fiirayelato aan markasta ugu celcelinayna baahda maanta hadayno nahay insha Allah sheekhu waxaan ku sii soconayna barnaamijku gabagaba ayuu sanka ku haya guud ahaan ba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee na daawanaya gabdhaha gaar ahaan maxaad ku boorin lahayd oo dhihi lahayd alxamdulillahi rabbil alamin waxaan bulshadeena ku boorin lahaa waxa la isku dardaaray ama la isku sheego waxa weeyaan ugu horeeya diyeel gudan bay isku yimaadaan balse waa cabsida ilaahay wey insha Allah rasuulku wuxuu xal wuxuu yiri calayhi salaam xadiis aad qiimo badan ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyata alhasana wa atbi'i sayyata alhasana waxa weeyaan wax ilaahay ka baqmeelo joogtaba wa hadda xumaan samaysana xumaan taa wana ka daba samee meel alla meesha joogto haddaad maartay diyaar la socoto haddaad dooni la socoto haddaad lugu joogto ilaahay ka baqoonay wuxuu calayhi salaatu wasalaam ya meesha joogto ba khaliq naas bi khuluqin hasan sallallahu alayhi wasallam haddii dadka bini aadanka ana dabeeco wanaagsan kula dhaqan marka cabsida ilaahay ayaa ugu weyn wax la isku dardaaro cabsidaasi waxay keensanaysaa in dadkii gabigooda hagaagaan waayo waxa ka joojinaysaa cabsidu waxa weeyaan macnaheedu xumaan oo dhan oo laga tago wanaag oo dhan la sameeyo cabsidi marka dadkii isku wada noqonay dareen qure wada qaadayaan maasha Allah Umar ibn Khattab hadan qisada inoo soo xatimo ee radiyallahu anhu soo suuqa soo madaxweyne ayaa waxa uu maqlay ciyaal yar oo maanta gabadh iyo hooyadooda wada sheekaysanayo ay inanta amraysay leedahay hooyo biyo aan isku laaqo waxa weeyaan noo yibge Umar ibn Khattab kuma reebo madaxweynaha radiyallahu anhu markaasuu waxa weeyaan dhageystay markaasuu ku tiri inanta ba oranaysa hooyo madaxweynaha waxa tiri madaxweynaha diiday in ciyaal biyo aan la isku daro la yibiyo isnoo maqlaya waxa ku tiri miyuu ku arkaya misoo ku maqlaya aduu sameeyo iibi Umar halkii buu ka dhaqaaqay xaafadiisii buu tagay radiyallahu anhu markaasuu inaba si ku leeyahay aabo ayaa guur diyaara inaan caasim la dhawaa farta taagay suraabana guur diyaara mashallah guurigii buu tilmaamay wuxuu aabo gabar khayr qabtaa guriga ku jirtay waxa weeyaan deewaa ku ka gabadhu wiina ki guursaday yaacna waxay dhashay muxuu aha yaacna rag taariikhda galay warkii oo kooban rag taariikhda galay oo cajiib ah ayaa tafirta dhaqatay markaasuu inuu caasim ku guureystay akhlaaqda weeyaan taasna waa akhlaaqda hooyadeed bay hadal wanaagsan ku weydna way ku celisay hooyad bay hadal wanaagsan ku celisay ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah inagu arsaaqo ba leenahay iimaanka qiimaha badan oo runtii Allah u dhaxalsiinayo cida uu rabo qofku in waxa xun uu isaga fogaadana arin fudud ma aha Allahna azza wa jal markasta in lagu xirnaado un ba haboon ba leenahay hagaag daawadayaal meel kasto aad naga la socotaan barnaamijka waayaha qoyska ayaa si wacan nooga daawanaysan dalka gudahiisa iyo dunida daafaheedaba sidoo kale waxaad naga la socotaan kulaha faafinta iyo fogaal araga ee RTD
dadkeeda barnaamijka intaas ayaynu jecelnahay maanta inaynu ku soo afjarno waxaan idin daadahaynaysay anigoo ah ayaan Cabdi Axmed sida oo kale waxaan ka mahadcelinayaa Sheikh Mustafa Maxamed Ibrahim oo runtii isaga laftarkiisa nagala qayb qaatay qaybta diinta dhigo kalena aad uga barateen idaacadda Qur'aanka Kariimka in barnaamijada diiniga ay leedahay ee ka baxa si wacan uu nagala qayb qaato jazaakallahu khayr baa leenahay sheekha sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa farsamayaqaaninta ku hawlan tabinta codadka iyo sawirada isku lamaan sidoo kalena noo soo gudbinaya telefoonada waxaa sidoo kale waan leeyahay jazaakumullahu khayran jazaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee laftarkooga ku nooleeyay barnaamijka codadkooga barnaamijkan ku lamid ah anigu ayaan Cabdi ah waxaan idinku dhaafayaa inta ka horeysa intaan ku kulmi doono sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu